بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصباح وانا اكسان دقي سيال كسور وادة برنامج كالصباح نمية ساكا يدوني ذا واسدح يتومنك بشا افراد سنة كلاباكم يلبي يلباتن صباح اربعاء برنامج كواحا فضيسي توكل اكسبريس قضبضة تكون مغلدون تانو حاكمي ذا اللي بانا ذا عصيبي برنامج فيدرال كولغو ذا ان برهلا داريو يا خلاف كي كونفور قلبيد وان ولي حال لقا قارين بس كمال انت عيدا كوام يلبادن وضلك على لقا حسي وربحين اياد مغلد دون تان ترتنا قونيت كاكابح الريدي ودلتر ترتنا يتعانيل وهبين كي سيدادات قلي يسكوله حالي يسكوه وشحي وربحين اياد دغيسن دونتان قل مدوق iyo Puntland oo shir amaanka ku saabsan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo xilli ay baabuur la kala dhacay isku wareejiyeen wadabada ay ku kala dooraya dhigaysiil ku soo gudbinaya barnaamijka saaka iyo dunida ee u diyaar garoobay soo faafasan barnaamijka saaka iyo dunida waxa idin suurta gelisay shirkada Tawakkal Express soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakkal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibadiisa iyo dhammaan adeegyada xawaalada Tawakkal Express hadda u dhiib hadda ha bixise aan ku bilaabay ragga siyaasada hore dhiciiba ay ku maqleysiin Puntland iyo Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ku yeeshay shir amaanka ku saabsan iyo sida ay uga shaqeyn lahaayeen sidoo kalena waxay isku wareejiyeen baabuur dhow bilood kala haystay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirka ka qayb galay iyo markii ay isku wareejinayeen baabuurka ayaa hadaladoodu sidan ahaayeen shirka waxa uu ahaa shir ku taaran amniga magaalada Gaalkacyo iyo sidii loo dardargelin lahaa waxaanu lahayn shir amni ah oo saddex bilood mar qabto doorashooyinka iyo abaarihii iyo waxyaalo noocaas ah adigu wuxuu dabarigay saddex bilood oo kale waxaynu iskula soo qaadnay gobolka midowga guud ahaan iyo magaalada Gaalkacyo caasimadda ah amnigu heerka umaanta joogo waxyaalihii khaadka oo dhacday jiraan iyo ambaqaadka maanta la rabo ruuxa kale oo aad iyo aad ina looga hadlay bisha Ramadaan maadaama hadda lagu jiro sidii amniga gobolka iyo amniga caasimadda aad iyo aad saraakiisha amnigu ay uga shaqeyn lahaayeen waxa kale oo aad iyo aad looga hadlay ciidamada isku dhafka ee Bileyska iyo kuwa daraawiishta ee gobolka jooga laftigooda sidii loona tayeyn lahaa shaqada ay gobolku u hayaan ay u muuqan lahayd shaqo muuqata waxa magaalada Gaalkacyo shalayto aynu ogeyn magaalada Gaalkacyo iyo saraakiishuba in laftigoodu falal ka dhacay oo dil ahi sidii loo xakameeyay taasi waxay dabagal u tahay waxa dhaca sida durba dawladda ay diyaar ugu tahay inay ka jawaabto meeshaan shalay iyo maantay laba shir oo caalami ah oo dalka iyo diinta iyo cadowga niyad jab ku ah ayaa ka dhacay waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah qodobadaas waxaa ka mid ah cadowga sidii la iska kaashan lahaa dibadda iyo gudahaba saraakiisha iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo wasiirada goob joogay waa kuwa geesaha hadda naga taagan waxaa la isku raacay cadowgaas indhahala oo ku soo duulay deegaanka gobolka mudug sidii laysaga daafici lahaa oo laysaga dhicin lahaa gudaha iyo dibaddaba ayaa qodobada ka soo baxay ka mid yihiin aad iyo aad ayuu u mahadsan yihiin wasiirada sharafta leh oo iyagoo shaqo kale leh noogu baaqday maamulka gobolka iyo degmadaba inay nala daadihiyaan nabad aan looga hadlayo maamulka gobolka mudug iyo muxuu ahaa cadowga sidii laysa kaashan lahaa annagu ma rabno mana qaadan karno inay intana gumaystaan nagu daadihiyaan geel la dhacay iyo ilmo la afduubtay iyo inay annaga nagu dabaan oo dhahaan nagu soo raaca iyo guryo la gubay weligeen rabaayadu noqon mayno ilaahay idankiisa intaan iska dhici karana waa iska dhicinaynaa ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shiro Falagle marka laakiin waxaan aad u ogahay inaan isku halcadownahay waxaan aad u ogahay inaan isku kalsoonahay waxaan aad u ogahay inaan wada shaqeynayno waxaan aad u ogahay inaan maarta diyaar u nahay inaan wada shaqeyno wada jirnana sababta waxa weeye waxa aan wada hegsanayna waxay noqdeen haldan wax la kala qaybiyo maahan Puntland iyo Galmudugna waana midaysan yihiin waana midaysnaan doonaan
waxaan astaan u noqon doonaan si taariikhdu ay qorayso gobolnimada inay astaan ay u ahaayeen iyo calanka in la keeno iyo dalka Soomaaliya in gumaysu ka koo. Haatana waxaan astaan u noqon doonaa haddii ilaahay idmaayo in habaca Soomaaliya haysta uu baabo oo uu dhexda ka baxo. Maanta waa 12 April, waxaan anoo magaca waftiga ku hadlayay qeybihiis kala duwan aan u hambalyeynaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ha guulaystaana waa leeyahay khilaafasiya dalka ka jirana Allah naga yasalaan leenahay. Dowlad cusub baan sugaynaa, isku tashiga Puntland iyo Galmudugna waana hirgala, waana hirgali doonaa haddii Allah wadal ogolo. Maanta waxaan halkan u taaganahay gaarigaan dhabarkeena ka muuqda oo muddo aan isleeyahay 4 bil ugu yaraan waa tahay ka hor ee lagu dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Galmudug, asaga iyo gaari kale oo weliba 2 maalmood isku xigta ahaa. Ilaahay baa ku mahadsan, gaari kale hore soo celinay, waa ku guuleysanay meyerka iyo dhammaan saraakiisha lama amniga anaga la kala wareegnay. Maanta mar labaad waxaan rabnaa gaarigii kale inaan maanta halkan ku wareejino, oo aan ku wareejiyey saaxiibkay meyer Maxamed Cabdinuur. Waxaa la yiri wixii ardaal ay beeso akhyaar baa saxda. Ummadda Galmudug iyo Puntland, magaalada Gaalkacyo halka mid ah, waxaan u baaqaynaa walaalayaalow ammaanka aan ku wada shaqeyno. Runtii maalinkii gaariga la qaatay ilaa iyo maanta waa daba taagnayn in xalkiisa la gaaro. Ilaahay baa ku mahadsan maalmahan dadaaladii socday ee aan ku taabagelinay caqabadaha maaragtay ardaashu ay sameeyeen in meesha looga saaray xibin ka tahay. Marka maantay gaariga oo nadiif ah waxaan ku wareejiyey saaxiibkii meyer Maxamed Cabdinuur. Mudane meyer, waa mahadsan tahay. Insha Allahu Tacala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wax walba oo magaalada Gaalkacyo degmadan dhexdeeda ka jira tabasha oo dadka walaalaha wada degan ama dhiig ha noqoto ama maal kale ha noqoto inaan dadaalkaas u taagnaan doono insha Allahu Tacala. Inta karaankeena inaan xalino, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Gaarigan wuxuu ahaa gaari dhinaca Puntland, isagoo shaqo ku jira, ay dhalinyaro ku fafalxumootay. Dabadeedna intaas laga warsugayay dadka samaha jecel iyo maamulka degmada iyo odayaasha iyo hay-adaha amnigu inay isagoo nabad qaba ay gacanta ku soo celiyaan cidii mulkiyadda iska lahayd. Waa gudoonay gaarigii isagoo nadiif ah. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa maayarka dadaalku hoggaaminayay iyo in Allaale intii kala shaqaysay. Annaga waxaa naga go'an maamulka Gaalkacyo haddaan nahay midnimo inaan ummadeeda ugu adeegno, wax Allaale iyo wixii la kala tabayana si silmi ah inaanu ku raadino oo ciddii lahayd waxaas aan gacantooda ku celinno. Waxaanu shalay halkan kan ku wareejinay 14 sannadii 4 bilood nin ku dhintay magaalada Gaalkacyo ayaa diyadiisii iyo furkiisii ku wareejinay. Maantana waxa weeye taa beddelkeedii gacmo isdhaafaan galada ka dhalataa. Waxaa saaxiibkii Cabdiraxmaan uu gacanta dowladda Puntland ama gacanta maamulka degmada uu soo geliyey gaarigaan muddo maqnaa. Haddaanu sidaa wada shaqeyno oo wixii dhinaca jirana aniga iyo ragaygu aan raadino, wixii xagga jirana maayarku ay raadiyaan, waxay insha Allah noqon doontaa Gaalkacyo meel amni ah, meel ummadda Soomaalida u siman tahay, meel laga waayo in khalad ka dhaco. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka socota qabanqaabadii u dambeysay ee dhaarinta xildhibaanada iyadoo oo goobtii dhaarintu la diyaariyey xilli aan heshiis lagu ahayn xildhibaanada qeyb ay ku maqan tahay gobolada ayna Koonfur Galbeed qaadacday inay qaataan shahaadada xildhibaanada deegaanka laga soo doortay. Sidoo kale magaalada Muqdisho oo shalay ay ka dhacday munaasabadda ciidanka ayaa xalay waxaa sidoo kale ka duushay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho diyaaradda Turkish Airlines oo xilli habeenimo ah 10:00 iyo barkii habeenimo rakaab u qaaday waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Duqa magaalada Buu-Hoole ayaa isagoo la hadlayay warbaahinta Daljir waxa uu eedeen u soo jeediyey xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Puntland ee deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Cayn. Maxamed Cali Bile ayuu u waramay. Waxaan ku xijinayaa intaa u dheeriya in joogana waxa weeye ay ku yidhaahdeen annaga waxa weeye idin meel marinana, waxaad doontaan baad ku soconaysaan. Hadeerna sidaan xogta ku helaynaa ku yidhi lacag bixiya mooshina waa keenanaa, maayarkana waa ka qaadanaa, xildhibaanada golaha deegaankana waan isugu yeelanaa, xukuumaddana annaga la hadlaynaa. Waxa weeye nin lagu cabsiinayo xilba lagaa qaadaya oo danta deegaanka reebu hoodla kaga gabanana manihi. Haday taasi timaado waxaa noo dhaanta inaanu meesha dhaafno. Tahay 12 April 2022-ka waxaa marka koowaad waxaan baleynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, raasaasayr ilaa Rais Kambuni oo ah maalintii la aasaasay. Intaa kabacdi waxaan halkan ku soo jeedinayaa nuqul ku saabsan
inji ooga saba oo maalmahan aan deegaanka shaqo joojin iyo arrimo musuq aan ku qabanay aan deegaanka u soo bandhignay shaqadii aan kaga joojinay. Marka koowaad waxaan aad uga xumahay in madaxa shaqaalaha oo ah scope registration managerka u hadlo dhanka injooga aniga uu filayay in field officerka ama madaxda injoogu ay hadlayaan arrintaana ay waxa weeye raaligelinteeda ama musuqaas ka bixinayaan. Waan ka xumahay in layska soo horreysiiyo oo laysaga dhigo eedo badan iyadoo ay joogaan dadkii ofisarada ahaa ee deegaanka waxa weeye ka shaqeynayay. Intaa ka bacdi annaga nalagu cabsiin maayo shaqada sida ay u socoto waxba ka garan maysaan. Waxaana waxaanu ka shaqeynaynaa in ka badan inta dadka hadda loo soo dhiibay ama hadlayay ay ka shaqeynayaan. 2015-kii baanu boosaaska ka shaqeynaynay iyo 16-kii 17-kiiba kambini nabaad oo barnaamijkan ka shaqeynayay. Waanu garanaynaa aqoon dhiregsanna waanu leenahay sida ay barnaamijkan u shaqeeyo. Waxaan saa ugala jeedaa tuulo walba in kuwaatarradeeda la isku khaldo oo waxa weeye January waxay lahayd iyo April waxay gaarka u lahayd intii la isku daro tiro laga dhex saarayo. Waxa weeye taana waxa weeye hay-adda WFP baanu mar labaad u cadeynaynaa in musuqaas jiro garna aan laga bixin kuna soo noqon doonin ilaa inta aanu waxa weeye aanu ka saxayno ama raaligelinteeda ama wixii FLA-gi hay-addu ay kula heshiisay ay deegaanka ka qabanayaan. Tuulooyinkan ama magaalooyinka xuduniga laascaanoodii ay ka shaqeeyaan annaga waxba ka odhan mayno, laakiin annaga degmadayada annaga u joogno waxaana u soo baranay heer gobol, heer degmo iyo heer ciidanba waxa weeye dhallinyaro ku filan ayaa joogta. Intaa ka bacdi waxaan uga sii gudbayaa in jooga annaga waxaan isku haysanaa marka koowaad in xafiiska ay soo maraan oo waxa weeye waxa ay deegaanka ka qabanayaan ay nala wadaagaan, oo marka labaad waxa weeye in FLA-gii agreement-igii ee fieldi waxa weeye level agreement-igii hay-addu ugu talagashay inay deegaanka ka qabtaan inay waxa weeye nala wadaagaan. Taana way qariyeen, nalamana wadaagin waxa weeye shaqadiina way iska bilaabeen annagoo leh waxa weeye nala wadaaga. Midda kale 26 tuulo baanu ka shaqeynaynaa abadheen, waxaanu xaq u leenahay selection-ka tuulooyinka la dooranayo in sanadan 26 tuulo dabada loo qabto waxa weeye waa arrin khaldan sida ay sheegeen. Inkastoo hadda dooyinka u dambeeyay ay dhaheen tuulooyinka la dooranayo inaanu wax kala doorno maadaama aan baahidii deegaanka wax ka ognahay, quarter kasta tuulada ay ka qorayaan inaanu isku qaybino oo baahiyaha tuulooyinka u badan yihiin ka waxayno, tirada tuulo kasta qaadanaysa inaan la dhisayn garayno oo waxa weeye aanu la wadaagno. Micnaheedu ma aha annaga qoranayna, annaga u qoondaynana, annaga qabanayna, waana arrinta khaladka ee musuqa ay kooga ka tahay. Hadda tusaale ahaan tuulooyinka Meygaagle iyo Dandan sida aanu ognahay bishii koowaad oo kale waxaa lagu qoray buuhooda, haddii ay nagu kalifayso intaanu tagno oo aanu iyaga la shirno guddiyadii tuulooyinka baanu waxa weeye ka soo hadalsiinaynaa oo waxa weeye aanu ugu markhaati furaynaa. Waxyaabaha aanu ku haysanaa ayaa waxaa ka mid tahay in meelo bannaan oo ayya in tuulooyin magacyadooda intii laga dhigo wax lagu qorto sida Qudhac Madoobe oo kale, meel jirta maaha, waa meel bannaan oo ayya. Marka waxa weeye taasoo kale tuulo jirta maaha. Waxyaabaha aanu ku qabanay ee aanu iskula xisaabtamano annaga waxba qiyaamaha milic soo baxaya iyo howlaha annagu qiyaamaha waxaanu ku ogeyn mal mas-uul canha biaclaa minasaan baanu ku ogeyn mulcadu waxa weeye soo baxayna waxa weeye de mulcadu lulimada ka weyn yahay mulcu kale lulimada unbu ka weynyahay wixii ka yar waa cunaya. Intaa waxaa uga sii gudbayaa waxaan aad uga xumahay in xildhibaanada sharci dejiyayaasha ee gobolka Cayn dhammaantood ma ahan tiro yar oo kooban oo waxa weeye inay sameeyaan waxa weeye arrintan ay la kula jiraan, sidoo kale sameeyeyna inay waxa weeye u soo safraan
deegaanka uguna soo safraan waxa weeye diyaaraddii maamulnada ahayd aanu qaybinaynay iyagoo isku cuna duubay. taana waxaan leenahay sidoo kalena saxafiyiinta qaar siinayay waxa loo yaqaano lacaga dheeriya oo lahaa codka khudbadda maayarka ka reeba. waxaan aad uga xumahay sharcidiyajiyaashii la rabay in deegaanka arrinta musuqaana kula dagaalamaan. waxa weeye wixii aanu cabanana doon inay wax nagala qabtaan xagga xukuumadda inay iyagii noo soo horkacayaan. waxaan ku xijinayaa intaa u dheeriya injoogana waxa weeye ay ku yidhaahdeen annaga waxa weye idin meel marinana waxaad doontaan baad ku soconaysaan. haddeerna sidaanu xogta ku helayno ku yidhi lacag bixiya mooshina waa keenanaa, maayarkana waa ka qaadanaa, xildhibaanada golaha deegaankana waan isugu yeedhanaa, xukuumaddana annaga la hadlaynaa. waxa weeye nin lagu cabsiinayo xil baa lagaa qaadaya oo danta deegaanka reeb buuhooda kaga gabanana manihin. hadday taasi timaado waxaa noo dhaantay inaanu meesha dhaafo, sababtoo ah musuq intaa la eg oo deegaankayga loo geysanaya rag dhalinyaraa baa nahay uga gaban mayno. sid mudan in inju oogu uu sheegay nin faarax la yidhaahdo oo c t diga kormeerka ka socda malaa taasi waa 2022 u malaynayaa. haddii 2022 u yimina waxaanu haddeer cod dheer iyo codgaanba ugu sheegaynaa inuu xafiiska dowladda hoose yimaado, aanuna geyn doono meel kasta. haddii kale aysan taasi imaanayn, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda WFP inay kormeer soo diraan tuulo walba oo deegaanka ka mida waxa weeye inaan geynayn, oo wixii jiray ay dadka tuulada jooga aanu shiranayno ay iyagu odhahdooda iyo wixii loo dhiibay muddada sanadka ee quarter 1 iyo quarter 2 oo haddeer bilaabmay ay ka jirto. waxaan kaloo ku darayaa in tuulo walba aanu u sameynay guddi tuulo walba intaan shirinay badankooda intii aanu gaadhanay guddi tuulo oo ay iyagu ku midaysan yihiin aan sameynay, sida ay tuuladu ay u kala degan yihiin, ay ugu kala dhow yihiin iyaga garanaya, aanu u sameynay warqadihii tuulooyinka guddi kasta aanu u sameynay warqad, taas oo caddaynaysa inay deegaanka maamulkoodu yihiin. tuulo walbana aanu ku qancinay, noona sahashay inaanu xidhiirka iyaga iyo xidhiirkoodu waxa weeye u wada socdo, aanu ku ogaano in musuqaasi soo kordhay. waxyaabaha aan ku haysan waxaa ka mid ah tuulooyinka qaar inay sameeyeen inay la xidhiidhayaan qoladii inji ooga weetay ciday faamilka kala ahaayeen, ama eedadooda ha dhasho ama habraartooda ha dhasho. micnaheeduna ma aha in soomaali meel ay joogtaba qof kasta qof faamilkiisa uusan meel ka waayay, laakiin waxaa muhiima oo waajiba in marka aad tuulada tagtid guddidii tuulada aanu kula wadaagno, haddaad haysidna aad waxa weeye la macaamisho, aad shiriso, aad u dhiibto. tuulooyinka qayb baysan arrintaasi ku dhicin oo dad waxa weeye gaara lagala xidhiidhayay oo ama faamil ha noqoto ama arrimo kaleba ha noqotay. taasina intaasaan waxa weeye ka gudbayaa magaalada buuhoodle dhexdeeda. magaalada buuhoodle dhexdeeda marka laga hadlayo, micnaheedu ma aha in injoogo iyo dadkan iskoobka ayaa faraha saaraya ay soo qorayaan. council bay leedahay, district councilkaasaa soo qoraya iyagaa u madax bannaan. in horta sharciyadda ayaan isku haysanaa. waxyaabaha aan inta badan isku maandhaafnana waxa weeye waxay ku dhahayaan ama maamulka gobolkaanu waxa weeye la hadalna, haddaan idiin sheegayaa maamulka gobolka cayn iyo bara saabka iyo bara saabka ku-xigeenkaba, haddaan idiin sheegaya ogeysiiskay ku leeyihiin wixii selectionka idinla leh, monitoringka idinla leh, designka idinla leh waa meyer, mana aan fici doono hay-ad dhihi doonta bara saabkii baanu waxa weeye ogeysiis ka samaynay waan iska galaynaa. waxaanu u sheegaynaa ogeysiiskana waa laidinku leeyahay in maamulka gobolka aad la soo martaan. waxaan kaloo idinku leenahay in aad maayarka waxa weeye idinla nashqadeeyo ama doorashooyinka ama idinla dhammeeyo waxa weeye tuulooyinka la dooranayo. waxaan ku soo gabagabaynayaa in deegaanka hay-adda WFP sida ugu dhaqsaha badan ay la soo gaadho mucaawimadeedii horeba ay ugu waxayn jirtay hay-adda WFP. waxaan ka codsanayaa in ay mucaawimada sida degdega ula soo gaadho laba arrimoodba: in injooga dib loo saxo oo wixii loogu talagalay uu deegaanka ka qorayo, haddaysan uga suuroobayn oo FLA-ga uusan ku dhaqmayn, haddaysan taasi suuroobayn
in waxa weeye tartan in Soomaali geliyo kii ku soo baxayna waxa weeye aanu kula wada macaamilno mid gaano gaarna aanu wadan aanu kala jecelayn aanu ku kala jecelnahay sharciiga iyo wixii loogu talagalay deegaanka kii sida saxda u qabanaya aanu ku kala jecelnahay waxaan mar labaad uga mahadcelinayaa madaxweynaha dhammaan xukuumadda dowladda Puntland wasaaradda arrimaha gudaha in ay arrintaa waxa weeye gacan buuxda naga siiyeen nagana siin doonaan sidoo kale waxaan si gaar ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ugu baaqayaa inay guul ka gaadhay doorashooyinkii degmooyinka Heofayn iyo Qardho runtiina ay adag tahay xukuumad talinaysa oo mucaarad soo baxayo Soomaaliland taa kama dhacdo hadday ka dhacdana waa dhif iyo naadir maamul goboleedka Soomaaliland ee Soomaaliyeed sidoo kale waxaan madaxweynaha dowladda Puntland u rajeynayaa inuu insha Allah safarkiisa xamar uu ku guuleysan doono iyadoo ay garab taagan yihiin shacabweynaha reer Buhoole iyo guud ahaan gobolka Cayn oo madaxweynaha keliya ee degmada Buhoole ee gobolka Cayn waxqabad fiican ka gaarsiiyey horumar gaarsiiyey ciidan u dhisay golo deegaan u sameeyey nidaam u sameeyey raggii uu sameeyeyna maanta waxa uu noogu tabacayayna waxay ahayd inaan musuqaasoo midhanaan la dagaalamayn. Wagaag barnaamijku waa saaka iyo dunida. Hooyada dhashay Igraan Tahliil oo 26-kii Juun sanadkii hore la waayay ayaa ilaa iyo haatan cadaalad u raadinaysa gabadheeda, waxayna sheegtay inay maxkamadaha dalka cadaalad ka weyday. Waxaan u maleynaa inay cadaalad darro iyo xaq darro ay tahay anigoo dulman oo cunugtaydii Igraan Tahliil Faarax oo 24 jira oo cunug yara ay dalka ku dhex maqan tahay geeri iyo nolol la la'ya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida maxkamadda sare intaba dacwadii aan geeyay waxba lagama qabanin, meel lagama soo qaadin. Intii dadoon dacweeyo Fahad Yaasiin u weyn yahay waxba lagama soo qabanin. Wanday qof soo qabta male darwalkii xataa gabadha qaaday, wanday xataa lama soo qabanin. Aad ayaan ugu xumahay oo wax lagu xumaado ay tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa cadaaladii inay meeshaas marayso maanta inuu Fahad Yaasiin oon gabadhaydii ku tuhmaayo oo gabadhaydii qabo in maanta maxaan ku iraadayay oo maxkamaddii inuu tagay oo dacwad furay wax adduunyo adligeeda kursi anigana waxaa iga maqan qof nool gabar dhan aa iga maqan oo maanta geeri iyo nolol aan haynin oo gacantiisa ku dambaysay oo maantan xafiiskiisa ugu tagay uu yiri maxaan ku dhahayay laba beri ka bacdi maama iga warsi uu yiri ima soo jawaabin. Ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay warkii aniga iigu soo xigay inuu ahaa oo inisa ka naadisay TV-ga qaranka oo tiri maxaan ku dhahayay Al-Shabaab aa dilay gabadhii way iska baryeeleen waxay yidhaan shaqo kuma lihin. Ummadda Soomaaliyeedna way u jeeday ilaa yowmul hada habeenba maalin wala saasaa laiskaga daba wareejinayaa laiska kay daba wadaa wax cadaalada iyo wax maxaan ku dhahayay xaqa oo iiga soo naasacadna uma jeedo. Maanta inuu intuu baxo oo kursigii tago oo kursiga iga maqan oo yiraahdo waa ceeb ceeb aleeg waay. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay jirto waa idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak aan idin leeyahay. Soonkii salaada Allah idinka aqbalo, Allah naga aqbalo, Ilaahay haydiin dambi dhaafo. Maxkamaddeennii sare cadaaladeeda meeshay marayso waa u jeedaan, waa u jeedaan meesha ay marayso waa u jeedaan. Dad noolaa maqan oo geeri iyo nolol lagu la'yahay oo geeri iyo nolol midna aanu ku haysanin oo habeenkii dadku markay hurdayeen aan soo jeedaan fadhiya oo Ilaahay sacabada u taagtaan leh Rabbi Raxmaan Ilaahay oo Rabbi oo sidii bil dhalatay ka soo dhig. Ilaahay oo intii gabadhaas dhibaataysay Rabbi oo Raxmaan oo soo fashin. Cadaalad waa weyne ma haysano. Ilaahayga subxaana wa tacaala ay cadaalad agtiisa taallaa. Marka maanta ninka maxkamadda u weyn wuu maqlaayaa. Nin weyn oo Islaamaa tahay, nin weyn oo waxa tahay oo sharaf iyo qiimo leh, ilaahada subxaana wa tacaala ka cabso. Ilaahay ka cabso maxkamaddii gabadhii yareed
oo 24 jirkaayd oo dalkeedii dadkeedu wax u soo baratay ilaa yoomul hada raqi ruux lagu laayo maxkam dadkii madaxdi wadanka ay dhibaataysay waxba ka qaban wayseen maanta kursi la leeyahay la raadinaya salla ala nabi miyana muwaadin ahayn miyana soomaali ahayn miyana waxaan ku jiraaday wadanka dadkiisi aan ahayn subhanallahu wa wax laga subhanallahu wa wax laga qashafo wa wax laga xishoodo tan oo kaleeto ilaahay ka cabso kiiskeygi wax ka qabo kiiskeygi horta wax ka qabo oo naf nool ay maqantay qof dhan oo wadan uu maqan yahay ilaahay uga cabso ilaahay uga cabso maanta qiyaamo ilaahay hortiisa la qatan yahay la qaawin yahay la taagan yahay rabbigaadi uga cabso ma dad gaar ah iskale maxkamada ummadda soomaaliyeed oo muslimka iskale ummadda soomaaliyeed oo islaamka oo rag iyo dumar leh oo saqiir iyo kabiir leh iskale waa maxkamadeenni maanta cadaaladii u hoos joogna inay maanta saas noqoto oo qof nool oo la la'yahayna waxba laga qaban waayo waxaa qaybii dambe ee barnaamijka saaka iyo dunida ayaa degeysyaaligii saaraysaan taraafikada Puntland ayaa sheegtay in bishan Abriil aynu ku guda jirno ay dhaceen 6 shil deegaanada Puntland mid ka mid ah saraakiisha ciidanka wadooyinka Puntland ayaa garowe shir jiraayay uu ku qabtay wuxuu sidoo kale sheegay inay madnuuc tahay in dadka naafada ah ay kaxeeyaan baabuurta si uu magaranaysa aqoon ugu filan uu uga helo magaranaysa nidaamka gaariidka shuruucdeedana uu u buuxiyo ninku haduu yahay nin magaranaysa ka soo baxay iskool wiido soo maray uu ka experience badan yahay uuna ka khibrad badan yahay qofka gaadiidka magaalo dhexdeeda ku bartay ama aniga leh oo maalkayga iyo lacagteedan kala baxay ay dhaqaajiyanti iyo dhaqaaq ah waa ka khasaare badan yahay qofkaas soo in magaranaysa si aad u xakamaysid khasaarada naftaada soo gaareysa tan dadka ku saaran oo mas'uuliyadda ay ka saaran tahay soo gaareysa waxa looga baahan yahay aqoonteedu ku filnaad inay yeelatid waxa la rabaa gaadiidleydu inay buuxiyaan shuruucda nabadgelyada wadooyinka inuu gaariga ninka wata uu haystaa buugga gaarigiisa waa inuu leeyahay bileedka gaariga labadii taariikhba waa muhiim gaarigu inuu leeyahay labadiisa bileed muhiimadda koowaadna waxaa si bileedka dama gaariga aan bileedka dama lahayn wuxuu geysan karaa khasaaro wuxuu geysan karaa mid nafeed iyo mid hantiyeedba soo marka gaarigu marka uu dib geysto waxa la akhrisanayo oo la arkayo waa bileedka sumadda dama gaariga aan bileedka dama lahayn waxaan u aqoonsanaynaa qofkaasi inuu yahay qof dambiile ah amase inuu gaarigaas fali dambiyeed inuu ku galo raba soo walaala xisaabtamaya sharciyan la tiigsanaya waa inuu buugga gaarigiisa haystaa bileedkiisa haystaa sidoo kale waxa mannuuc ah dhacaha madow ee boorseelka ee gaariga wajahadiisa muraayada hore lagu xirto waxay keentaa khasaaro qofku marka uu safar yahay oo uu habeen u safrayo oo kale bacdina ay madowdahay xilliguna uu yahay xilli mugdiya way yaraanaysa aragtidiisu iyadoo loo sababaynayo siyaabo badan oo ah in laga yaabo darawalka gaadiidka wadaba inuu yahay nin taraag dheer ku soo jiray ama hurdoodo oo kale dhulku isku madoobeeyo maadaama bac madowna uu ku xirto wajahadii hore soo gaariga lagu arko taraasiid ah ama magaalada dhexdeeda bacda madow ee boorseelka hore ugu xiran tahay sharciga la tiigsanaya waa laga fiiqayaa ganaax baa ku dhacaya xarigna waa loogu darayaa waayo dhibtu intaysa imaan waxay ka qurux badantahay in laga hortago waxaan intii ma garanaysa ay dhici lahaayeen haddii laga hortago oo laga feejignaado khasaaradeedu iyo dhibaatadeedu way yaraanaysaa sidoo kale waxaan dardaaran iyo digniin u direynaa dadkan gaadiidleyda oo iskaga goosha magaalooyinka baabuurka xamuulka xad-dhaafka la saarayo waa digniin hadda digniin baa la siinayaa wacyigelin baa la siinayaa qofkii kuwaana qaadan waaya oo bulshadaas iska soo dhex saara bulshadana waa laga dhex qabanayaa naftiisana uu haligayaa
بلشدنا وهلجيا قارقو حلية هاي حدد لو قط لق عليه ركاء مقرن سحمول كنقاضه حمول كهدي حدد كل لو قط لق عليه إن كبر نقاضه خص ضحك إيمانه سخسارة قارقاس حمول كحضاف كأوله ومقرن سطبيش قبسن كرته قارقو ليع كرا خطر باكو إيمان سبت بادي بس ليه كرته هدي حمول حضاف وسري هاي gaariga safety gis ama badbaadadiisa si loo badbaadiyo way adkaanaysaa soo marka baraha kontrolada waxaanu fareyna dhamaan een ciidanka jooga hadii kuwa traffic-ga iyo kuwa booliska ba gaadiidka ku arkaan xamuul xadaafa inuu wado in baakin la galiyo shaqada waajibka uu leeyahay baan laga qaadaya talaabo sharci ah baan laga qaadaya waana lagu la xisaabtamaya darawal kasta ama ganacsata kasta oo gaadiidkaas isticmaasho waxaanu fareynaa in baabuurka laga daayo xamuulka aan xadkiisa ahayn la saarayo sidoo kale hadii aan u soo noqdo isticmaalka gaadiidka yaryar oo private-ka oo magaalada dhexdeeda lagu isticmaalayo waxaanu uga digeynaa iyagana qof walba si nidaam ah oo xeerka ciidanka nabadgelyada wadooyinka uu ogol yahay inu gaadiidkiisa uu dhex isticmaalo magaalada gudaheeda waxa ka mamnuuca xawaaraha waxa ka mamnuuca seed uu salaheyn inuu dhigto waxa ka mamnuuca seed kontramaana ama khaldan inuu galo waxa ka mamnuuca seedkii uu xaq u lahaa gaadiidkii la isticmaalay intuu dhigto inuu wax doonto oo uu soo adeeg raadsado ama si qof kula sheekeyso way dhacdaa badanaa ama se sistimin baabuurka intii wadada dhexdeeda loo dhigto loogu wada sheekeysto waxa ka soo baxaysa awaamir waxa ka soo baxaya in sifada sharciga qofkaas la diin loogu qabto oo ciidanku ugu yimaadaan in sifada sharciga la marinayo oo waajibka uu leeyahay ee ciidanku ay ka qabsanayaan waa in haddeertaan digniinta iyo wacyigelinta la siinayo aad qaadataan dadku badanaa waxay ka cararaan oo ay naceb yihiin wixii jeebkooda ku jira way adag tahay inay ka baxaan laakiin digniinta iyo wacyigelinta inay wax ku qaataan ma oo kala balse haddii la yiraahdo ganaax baa laga qaadayaa oo buleeto loo jaro xarigna loogu daro gaadiidkiisana loogu talagalo muddo cayimo laga hayo oo laga saaro ma garanaysa inuu ninkaas hakad laga geliyo inuu isticmaalo sharciga siday tahay ba dadku u qaadanayaan qofka digniinta mar la siiyo haddana ganaax mar ku dhaco mar labaad ku dhaco mar saddexaad qofkaas looma ogolaanayo inuu gaadiid ma u wado hadduu laysan wato waa laga qaadanayaa oo waa laga ceshanayaa hadduusan laysan wadanna hadda kaas waaba manuucba inuu gaari kaxeeyoba nimaan laysan lahayn gaari ma kaxayn karo sidoo kale waxaan digniin siinaynaa dadka naafada ah ma u ogola xeerka ciidanka nabadgelyada wadooyinku inay gaadiidka ay wadaan matal waxaa arkaysaa qof curiyaana lug buu leeyahay gaadiidka buu wadayaa waxaad arkaysaa mid gacan la oo gaadiidka wada mid in laba arkaysaa oo gacantii wada dhammaan waxaas lama ogola waa hagaag barnaamijka aad maqlaysaan dhegaysiyaal wasaaka iyo dunida tartan aqooneed ka tartan iyo tacliin ee ka baxa radio daljir ayaa galay habeenkii sideedaad waxaana ku loolamay iskuulla gaaraya lix maxamed ibraahim geelle ayaa soo jeedinaya kumuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee ku geeriyooday dalka yeman barnaamijka tartan iyo tacliin oo ah barnaamij ay qabato warbaahinta daljir ayna maalgeliyaan shirkado maxalli ah ayaa sannadkan waxa uu ka xamaasad badan yahay sannadihii hore marka loo eego ka qaybgalayaasha barnaamijka 32 iskuul oo ka mid a dugsiyada sare ee deegaanada Puntland ayaa sanadkan ka qayb galaya barnaamijka tartan iyo tacliin habeenkii sideedaad ee barnaamijka ayuu xalay galay waxaana isku arkay iskuullo ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland tartanka qaybtiisa koowaad waxaa fooda isku daray dugsiga sare ee Gambool Secondary School iyo Nugaal Secondary School oo ku yaal labaduba Garowe kuwaas oo qaybsaday dhibcaha barnaamijka tartan iyo tacliin waxayna heleen 8 dhibcood qaybtii labaad ee barnaamijka tartan iyo tacliin ee xalay waxaa ku tartami lahaa Sheikh Xamdaan Secondary School oo ku yaal magaalada Boosaaso iyo dhigiisa Najax Secondary School oo isna ku yaal Boosaaso balse Sheikh Xamdaan Secondary School ayaa ka soo qayb galin barnaamijka tartan iyo tacliin waxaana sidaa dhibcihii ku qaatay Najax Secondary School sida uu sheegay gudoomiyaha barnaamijka tartan iyo tacliin Maxamed Faarax Ciise Gaashaan
caawa sida jadwalka ku yaala tartanka waxaa ku qornaa sheekh xamdaan secondary school oo boosaaso ah iyo najax secondary school oo boosaaso isaguna waxa soo xaadiray najax iskuulka abaa soo xaadiray oo linka ku jira sheekh xamdaanna waa maqnaadeen sababtay u maqnaadeenna guddigu waa la xiriiray maamulkooda oo dhanna wuu la hadlay way diideen inay soo xaadiraan oo yimaadaan tartan kasii mid noqdaan waxayna yidhaahdeen sababaanu tabannay baan uga baxnay warqad bay soo qoreen sababtaasna haddii la baaray wax xaggooda abay noqotay ee wax guddigu ama daljir ay dembi ku lahayd ma aya noqon marka hadday iyagu warqad soo qoreen oo ay barnaamijkii ka baxeen macid baa qasab ku cabsiin karaysa neefka inta biyaha la qabto jeegada la qabto ku cabsiin karaysa waa ka baxeen hadow salaam labada dhibcoodna waxaa forfeit ku qaadanaya najax qaybtii saddexaad ee barnaamijka tartan iyo tacliin ayaa xalay waxaa fooda isku daray dugsiga sare imaam nawaawi secondary school oo ku yaal garowe iyo salaaxuddiin secondary school oo ku yaal boosaaso waxaana guushu raacday salaaxuddiin secondary school oo ku yaal magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga puntland sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha barnaamijka tartan iyo tacliin maxamed faarax ciise gaashaan imaam nawaawi garowe afar su-aalood bay si buuxda uga jawaabeen oo malnimo dhicood ku heleen saas daraaddeed siddeed dhibcood bay leeyihiin su-aasha koowaad unbaa ay gafeen oo markaa salaaxuddiinna ayaan ka faa'iidaysan salaaxuddiin shantiisii su-aaloodba si buuxday uga jawaabeen min laba dhibcood bay halkaa ku heleen toban dhibcood wey shan dhibcood shan su-aalood oo min laba dhibcood shan jawaabood oo min laba dhibcooda waa toban saas daraaddeedna caawa waxay guushii ku raacday toban dhibcood dugsiga sare ee salaaxuddiin boosaaso nawowi imaam nawowina siddeed bay leeyihin caawa waxaa jira tartamo xiisa badan oo u dhexeeya dugsiyada sare ee puntland saddex tartan oo u dhigma lix iskuul ayaa caawa fooda isdari doona waxayna isugu aadan yihiin sida tan alfurqaan secondary school waxa uu la tartami doonaa sheekh cismaan secondary school bandarsiyaada secondary school isagana waxay fooda isdari doonaan sheekh xaamid secondary school samatar baxnaan secondary school isagana waxa ay wada tartami doonaan buurtinle secondary school maxamed ibraahim geelle warbaahinta daljir qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu dhegaystayaal soo gaarnay haatanna ciyaarihii xalay kulamo ka tirsan champion leaga ayaa la ciyaaray kulan weyn ayaa dhex maray chelsea iyo real madrid sidoo kalena waxaa koobka championka laga ciribtiray kooxdii weyneyd ee bayer munich falreal oo ah naadi yar oo ka dhisan horyaalka spain ayaana ka saaray champion leaga bayer munich daba ciyaarihii xalay dhacay kulankii ugu xiisaha badnaa ee real madrid iyo chelsea ee guriga real madrid saddex gool looga dhaliyay real balse aakhirkii ay soo baxday waxaa arrimahaasi isha ku hayay oo si dhow ula socday wariyaheenna maxamed ibraahim geelle oo arrimaha ciyaaraha si dhow uga warqaba maxamed ibraahim geelle soo dhowow xalay kulan weyn ayaa ka dhacay santiyaga bernabu oo dad badan aysan filanayn in arrimahaasi ee soo laabashada aysan chelsea samayn kardho oo saddex iyo eber ay gaarsiin kardho real madrid bal maxaa kuu baxay xalay kulankii aad ba umahadsan tahay cabdixakiin xuseen xasan ee xalay ciyaartii u dhexaysay kooxaha real madrid iyo chelsea laguna dheeliyey garoonka kooxda real madrid ee santiago bernabeu waxa uu ahaa kulan isha lagu hayay dadkuna ay ciyaartu intaysa bilaaban marka horeba saadaalinayeen in real madrid ay ku badin kadho kaga bixi kadho chelsea si fudud kadib markii lugtii hore ay garoonka Stamford Bridge ay ku dheeshay kooxda Chelsea ay 3-1 kaga soo badisay oo uu saddexleyda habeenka u dhaliyay xiddiga weerarka uga dheelaha kooxda Real Madrid ee reer Faransa ee Karim Benzema balse xalay wax ka duwan ayaa dhacay sida dadku ay saadaalinayeen waxaana Chelsea ay samaysay soo laabasho cajiib ah oo kubadda cagta marar dhifa ka dhacda kadib markii guriga Santiago Bernabeu oo Real Madrid ay ku dheeleysay ay 3-0 gaarsiisay kooxda Real Madrid ciyaarta oo ugu dambeyntii la isla aaday waqtiga dheeriga ah ayay Real Madrid gool dhame oo uu Karim Benzema u dhaliyay kaga baxday kooxda Chelsea waxaa la oran karaa ciyaarta xalay waxay ahayd ciyaar aad u adag oo dadku ay mar saadaalinayeen in kooxda Chelsea oo waliba gool far aalada faarku ay ka diiday u dhaliyay xidiga lambarka saddexaad u xirta Alonso kulankaasi wuxuu ahaa cabdixakiin oo kulan aada u xiiso badan oo dadku ay isha ku hayeen balse Real Madrid ayaa u gudubtay wareega xiga tartanka Champions League oo ah horyaalka ugu xiisaha badan qaarada Yurub
محمد إبراهيم قال سيدو كلا حالي تشامبيون كوعدروا وين أيكرن عي كوحدي وينيد باير مون كوحدي وينيد باير مونيق وبارسيلون سنة كورة سديد يو وعلى شرق جارسيسي أي حالي كوحير وغير إسبانش أي كسر فلريال ولي بقى يدو جورج يدي ألاس أرينا يشرمل كي شو كتب مونيق محاي ليهن معاشقين تكبد عقدة كوسلينيان باير شاب كان جاري أدب ما سنت عبد الحكيم وعيارتي حالي سدوا كله أو أحد مدحي سبضا دتكون أي هري أسد علني إن كحلا باير منيخ أي كدر دين دون تو مدام أي كحها كواذا قارض يورب كم تهاي كحلا فالريال كريسن ذلك إسبين بل سكوبدا عقد وح كسر وكده كنا وح كسرنا وكسر ورجل باير منيخ أي حالي ترتن كم مع سلامي سكدي مركي أي عيار بربردع أي لقش كحلا فالريال دتك أنت بدن intaas markii hore waxa ay la noqotay filan waa ama qaadan waa balse kubada cagta wax walba waa suuragal Flanreal ayaan u gudubtay tartanka hore u sii wadanaysa halka tareenkana ay ka dejisay kooxda faaweyn ee reer Jarmal ee Bayern Munich ee maanta arbaca ah ee Madrid kulan weyn ba ka dhacaya ee Man City ayaa u safraysay Atletico Madrid ee kulankaas maxaa la isleeyahay saadaalinteeda ma dhici kartaa in derby Madrid u yimaado mise City iyo Real ayaa macquula kulan xisaab badan ayaa sidoo kale maanta waxa uu dhaxmari doonaa ama caawa 10 ka fiidnimo kooxda kubada cagta reer Spain ee Atletico de Madrid oo iyadu aan ognahay in aysan championka wax nasiib ku lahayn kadib markii dhow jir ay ka tagtay kama dhameysta tartanka kana mid ah kooxaha ugu faa'iideen ama ugu awooda badan qaarada Europe marka laga hadlayo kooxda ka dhisan magaalada Madrid ee Atletico de Madrid sidoo kale Man City oo ah naadi carabeed oo dhaqaalaheedu aad u fiican yahay ciyaaryahanno khataran haysta iyadana wali ma aysan arag tartanka Champions League marka labadan kooxood lama khibradooda inkastoo Man City ay tahay koox sanadihii u dambeeyay aad u awood badnayd marka laga hadlayo horyaalka Premier League oo ay ka ciyaado iyo sidoo kale tartamada kale ee qaarada Europe ay ahayd kooxda tababare Pep Guardiola koox aad u awood badan haddana khibradooda champion iyo maadaama aysan labadaba aad u hooseyso lama saadaalin karo ciyaartan walow Man City la is oran karo waa ka soo bixi kara kooxda Atletico de Madrid barnaamijkiina inta ayaan ku soo gabagabeynayaa dhigaysiyaasa ka tan iyo kulan dambe nabadgelyo.